ورحمة الله وبركاته. وقت دبيل لاتن بشمارج لبدا كن يلبي لاتن كا وحن شونا مغادة هكيسة ترهاد واي تاريخ وحيد شني يلباتن مالين شمعاكو بيغني لبدا كن يلبي لاتن كا وحكو غيرو دي مغادة حيدارباد ادالك هنديا نحريسي جنة إلهي كورابية مرحوم عبد القادر حاش علمي oo ay dadkeentiisi badan u taqaano mulkiilaha hoteelka Mansoor naxariistii jano ilaahay ka waraabiyo eheladiisii qaraabadiisii caruurtiisii xaajkii dhammaantooda ilaahay samireeyey imaana ka siiyo shacabiga Somaliland gaar ahaan reergiisa iyagana ilaahay samireeyey imaana ka siiyo siyaasaynu ugu ducaynaynaa cabdulqaadir xaash cilmi oo shaksiya aada uga muuqata oo ahaa shaksiyad aada uga muuqata dalka iyo dadkaba waxaa jeclahay anigu aan ku dahtegeyn inuu xoogaa ka taabto tagtadiisii gaar ahaan tagtadiisii dhaweyd kulliba waa laga hadlay oo keligii kuma koobini laakiin tii dad badan baa ka hadlay axmed siciid ciga ayaa xasuustaa oo taariikh nololeedkiisii oo kooban hore u soo tabiyey waxaan jeclahay cabdulqaadir iyo koob iyo sagaashankii ama kun sagaal qool iyo koob iyo sagaashankii labiyo sagaashankii intii ka dambeysay inaan waxoogaa dul cararo oo laga yaabo in badan oo idin ka mid inaanay aragsiyaha ka qabin ama aanay sidaaba u aqoonin cabdulqaadir xaash cilmi waa u yaqaanay nin mulkiilaha oo leh hudheel bayamushteri oo Mansoor la yidhaahdo oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir xaash cilmi isagoo kasoo qayb qaatay taakuleyntii iyo tobantaawadii halinkii uu weysnaa ee duxoreynta qaran ee aasaam horteed ka ahayd ayaa markii dalka la xoreeyey 1919-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii qurbaha ka soo dhaqaaqay sahamada dhowrka ku yimid sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama ay qayb uga qaadan lahaayeen dibudhiskii dib u heshiisiintii geedsoodkii dimuqraadiyadeed waxbarashadii caafimaadkii biyihii iyo soo celintii nooshii guud ee dadka ay ku burbursay dagaalka hubeysnaa ee duxoreynta qaran sabab u ahaa nidaamkii bahalka ahaa ee dalka ka tani jiray. Cabdulqaadir xaash cilmi wuxuu igu warrayay madaxiisa kusoo dhacay wuxuu ahaa inuu halkan uu dheelka Mansoor ku yaallo inuu ka abaablo hudheel. Cabdulqaadir nin hal abuur leh ayuu ahaa, nin handaraarsan oo hiidurugsan ayuu ahaa. Magacuun baa hudheel ku baxay ee ujeeda ka fog ayuu ka lahaa barta garaasiga ee ku magac baxday hudheelka. Waxay ka bilaabantay in diirkii lasoo wareejiyo hilaad ku sinayd 1929-kii dabeedna hudheelka maalinta la naqshadeeyey lama wada taaganay. Urin iyo halabuur hodle iyo farankayn iyo naqdi wixii hore u jiray si inta dambe loo hagaajiyo ayuu ku socdo maalin bahin maalin humanisbaratory. Magacii waa loo doono waayaha hal abuur siyaabo badan buu uga hadli jiray wixii taagnaayo waxaa la abaali jiray oo hadal ahayd u badnayd aqoonta maskaxda waxayna soo martay heestii cismaan aadan ahayd maskaxda laga abaaroobayey waxayna soo martay gudguday 1999-kii maasadii